sidii fadlan aan ugu cusub tahay subscribe saarkom bay la furo wararkii ugu dambeeyay ururka al shabaab oo isku dayaya inay cunaqabateen ballaaran dhanka qudaarta ee saaran magaalada muqdisho isla markaana caasimada dalka isla markaana gawaari badan oo qudaar siday ay maanta gubeen isla markaana gaadiidkii dadkii waday inay afduubteen hase yeeshee shabaab ayaa u muuqda inay cunaqabateen saaraan caasimada dalka soomaaliya iyagoona shabeellooyinka hoose ee beeraha halkaasi saaraya ra-iisul wasaare xasan cali kheyr oo dibadda u dhoofay iyo 3 nin caawa lagu dilay turkiga oo arrin la yaab leh ka sameeyey maanta magaalada muqdisho kadib markii guulihii turkiga lagu taageeray qaramada midoobay dad qaxooti oo soomaali ah oo laga qaaday etoobiya oo dalka jarmalka markii ugu horreysay taariikhda la geeyey hase yeeshee qodobadaas ayaa daawanaysaan subscribe saar al-shabaab oo bilaabay qorshe ay ku joojinayaan qudaarta xamar la keeno ururka al-shabaab ayaa bilaabay qorshe u eg in ay muqdisho ku cunaqabateynayaan ganacsiga gobolka shabeellada hoose ay ugu horreyso qudaarta kasoo go'da beeraha gobolkaasi ee la keeno caasimada muqdisho ee soomaaliya al-shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka fuliyay gobolka shabeellada hoose waxayna inta u dhexaysa deegaanada lambar 6 iyo buulo naagey ee ku yaallo gudaha shabeellada hoose ay ku gubeen 4 gaari oo qudaar ah oo soo siday magaalada muqdisho isla markaana dadkii wadayna halkaasi ku afduubteen gaadiidka ay gubeen al-shabaab ayaa dhammaantood ahaa nooca loo yaqaano homeyda ama caasi waxayna afduubteen dadkii watay gaadiidkaasi oo gebi ahaanba halkaasi ay ka wateen saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya ayaa sheegay inay kooxdii gubtay gaadiidkaasi iyo iyaga oo ku soo baxay ay dhex martay israsaaseyn muddo saacado ah socotay balse ay ka baxsadeen horeyna ay u kaxaysteen dadkii watay gaadiidka ay hore usii gubeen gaadiidkiina ay dadkiina hore usii afduubteen sidoo kale al-shabaab ayaa duhurnimadii maanta inta u dhexaysa deegaanka lambar 10 iyo og dheegle waxay ku dileen darawalkii waday gaari qaad siday iyagoo isla goobtana uu gubay gaarigii marxuumka allahu naxariiste marxuumkii ayay dileen gaarigii qaadka ahayna halkaasi ayay ku gubeen dhinaca kale dad ku sugan shabeellada hoose ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gaadiid qudaar u soo siday muqdisho ay al-shabaab ku xanibeen maanta inta u dhexaysa deegaanada ceel wareegow iyo lambar 6 kuwaasi oo caawa ku hoyanaya halkaasi isla markaasina ay sheegeen gebi ahaanba inaysan aadaynin magaalada muqdisho al-shabaab ayaa horey u baacsan jirtay gaadiidka muqdisho soo gala dhuxusha iyagoona bilihii lasoo dhaafay gobollada shabeellada hoose iyo shabeellaha dhexe ku gubay ku dhowaad 20 gaari kuwaasoo loo yaqaanay inatareega waaweynka ah kuwa oo dhuxusha u soo iibin geyn jiray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya 48 saac ee lasoo dhaafay al-shabaab inta u dhexaysa muqdisho iyo gobolka shabeellada hoose waxa ay ka bilaabeen bacsi ay ku hayaan gaadiidka qudaarta kasoo daabula dhulka beeraleyda ah ee magaalada caasimadda ah isla markaana muqdisho keeno waxaa xusid mudan in waddooyinka al-shabaab ay ka fuliyaan howlgalladaasi ay yihiin kuwa aan horey loo isticmaali jirin balse hadda ay gaadiidleyda ku qasbanaatay kadib markii jidadkii hore u mari jireen ee halkaasi biyo ay xireen halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar ra-iisul wasaaraha dalka ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyr iyo wafdi hogaaminaya oo caawa u amabaxay dalka dibaddiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa caawa safar shaqo ugu baxay magaalada washington ee dalka maraykanka oo ugu qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IMF-ta shirka sanadlaha oo loogu hadlayo horumarada maaliyadeed iyo caqabadaha iyo wixii ka hirgalay qorshayaashii maaliyadeed ee laga soo bandhigay shirka guga ayaa waxyaabaha sanadkan looga hadlaya waxaa ka mid ah barnaamijka geedi-socodka ee dayn cafinta soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa sidoo kale inta uu joogo washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda bangiga adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka oo uu kala hadlayo in soomaaliya lagu garab siiyo qorshaha dayn cafinta loogana cafinayo dalka oo meel wanaagsan soo gaaray dowladda soomaaliya ayaa go'aansatay ka guulgaaridda qorshaha deynta looga cafinayo dalkayna hooyo ayaa horey ugu guulaystay shuruudihii ku xirnaa 3 weji ee ugu horreysay waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga 4 oo iminka la sugayay in halkaas lagu soo bandhigo dhinaca kale haddii aanu eegno 3 nin oo wada socday oo caawa lagu dilay magaalada muqdisho iyo sababihii loo dilay ayaa war ku daawan doontaan 3 nin ayaa caawa lagu dilay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kadib markii ay la weeraray iyagoo wada socdo ama mooto bajaaj saaran
saddexda nin ayaa waxaa lagu dilay inta u dhaxaysa labada buundo ee degmada waaberi, gaar ahaan meel u dhow maqaaxida caanka ah ee loo yaqaano Bar Hydaufin, halkaasina lagu qaarijiyey. Dilka ayaa waxaa geysta rag bastoolada ku hubaysan, kuwaas oo dilka kadib ay u suurto gashay inay ka baxsadaan halkaasi ay falka ka geysteen, isla markaasina hor u sii cararay. Wararka ayaa sheegaya in goobtaasi ay ku baxeen ciidanka booliiska oo ka howlgala degmada waaberi, waxa ayna sameeyeen howlgallo aan cidna lagu soo qaban, hase yeeshee iminka ay ku sii daba jiraan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in raggaasi dilka kadib laga qaatay bastoolada ay wateen, inkastoo aanay weli tani xaqiijin saraakiisha hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Ma jiro cid sheegata mas-uuliyadda dilkani, balse dilalka caynkan oo kale ah ayaa waxaa sheegata ururka Al-Shabaab oo ka biyo diidan jiritaanka dowladda federaalka iyo joogitaanka dalka ee ciidamada AMISOM. Al-Shabaab ayaa inta badan magaalada Muqdisho ka geeyo qaraxyo iyo dil qorshaysan, hase yeeshee maaha markii ugu horreysay habeen dhexdaas, waa markii la dilay ganacsade iyo dad kaloo shacab ah. Dhinaca kale dowladda Yurub ayaa qaxooti Soomaali ah ka qaaday dalka Itoobiya, taas oo hore looga baranin. Dowladda Jarmalka ayaa dib u dejin u sameysay 154 qof oo qaxooti Soomaali ah, kuwaas oo xalay lagu duuliyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku noolaayeen in muddo ah, isla markaana caasimadda Itoobiya ay tahay. Qaxootigan ayaa gaaraya magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, halkaasoo dib u dejin loogu sameyn doono sida ay sheegatay hay-adda IOM oo gacan ku geysatay arrinta qaxootiga soo qaaditaankeeda. Saraakiil ka tirsan IOM ayaa sidoo kale sheegay inay bisha soo socota November dalka Itoobiya laga qaadi doono qayb kale qaxooti ka tirsan kuwaasi oo gaaraya 200 oo qof, iyadoo la geynayo isla dalka Jarmalka ah. Inkastoo dalka Jarmalka ay ku nool yihiin qaxooti fara badan oo Soomaali ah, ayaa haddana looga baran tallaabooyinka noocan ah ee qaxootiga dibadda looga keenayo si dib la dejin loogu sameeyo dalka Jarmalka. Jarmalka ayaa inta badan Soomaalida ay soo gali jireen, laakiin hase yeeshee waa markii ugu horreysay ay Soomaali dadka dibaddiisa ka soo qaadaan ay dib u dejin u sameeyaan. Soomaalida dalka Jarmalka ku nool tira koob saxan oo laga helin, balse lagu qiyaasay ilaa 50,000 ayaa intooda badan waxay dalkaasi ku tegeen siyaabo kala duwan oo ka mid ay tahay tahriib iyo wixii la mid ah. Dhinaca kale, taliska ciidamada Turkiga ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaano Turkish SOM ayaa kumanaan iyo kumanaan dareesyo ah siisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliska ciidanka Turkiga ee dareeska ciidanka ugu badnaay abid ee qalabaysan ee ku deeqay militariga Soomaaliya. Taliska ciidamada Turkiga ayaa maanta dareys ciidan fara badan iyo qalab xiriirka ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aad u fara badan. Xaflad ka dhacday xarunta saldhigga ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiirka gaashaaniga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Mr. Odwa dalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gudoomiyaha ayaa la gudoonsiiyey deeq isugu jirta 60,000 oo dareeska ciidamada kabo iyo 38,000 oo qalab ah, isla markaana wax walba isugu jiro qalabka ciidamada xirtaan ee dareeska la socda, kuwaasi oo taliska ciidamada Turkiga ugu deeqeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qalabkan ayaa wuxuu isugu jiraa dharka, kabaha, labiska, fooneeyaha iyo qalabka layskaga celiyo ama jaakada layskaga celiyo, bruufka oo layskaga celiyo xabadda koofiyaasha, qalab dhammaystiran oo aad u qurux badan. Deeqda ayaa waxaa ka mahad celiyay wasiirka gaashaandhigga Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage oo Turkiga ugu mahad celiyay taageerida joogtada ah ee siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka dhinaca militariga ka taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xerada Turkiga ee Muqdisho ku tababarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isla markaana raacraac u soo saarto. Halkaasi xeradaasi ayaa lagu tababaraa inta badan ciidanka, isla markaana markii ay dhammaystaan kadib ciidamo kale ay tababaraan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ah.